Abdi Siciid Faahiye wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland kana mid ahaa xildhibaanadii sida weyn ugu ololeynayay xilligii doorashada xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo maanta la hadlayay muqbaahiyaha caalamiga ee badda Aston 4 TV ayaa ugu horreyn ka hadlay sida ay beeshiisu u aragto saami qaybsiga doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Soomaaliland isagoo sheegay inay weli taagan tahay su'aasha ah waa maxay saamiga doorashada ee labada gole waa deegaanka iyo baarlamaanka ee beesha ciise u taala waxaanu cabdi siciid faahiye wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha soomaaliland uu ku dheeraaday saami qaybsiga iyo waxyaabaha ay tabanayso beeshiisu ilaa iyo dowladdii hore waxaana hadaladiisii ka mid ahaa horta su'aashaasi 2005 ilaa maanta way taagan tahay nagu waxaan ahayn xildhibaanadii berigii 2005 u sharaxnaa xisbiga kulmiye haana golahii hore wakiilada su'aasha weli jawaabteedii may helin soomaaliland anagu sidii baan golaha wakiilada uga maqannahay horena waan u sheegnay miidiyahana way ku jirtaa waxaa laalay waxa annaguna aanu noqonaynaa ma jirte dad unbaa dee mushaahar ku qaatay qof unbaa mushaahar ku qaadanla qofkiina mushaharka iminkaba u qaataan anagu iska noolay kuwii la way noolyihiin kiisha lay joogay maantana u jooga anagu waan joogaa taa ilaahay baa bixiya arsaaqada laakiin midnimadii iyo wax wada lahaashii weli way maqan yihiin weli waxba lama wada lahaa sidii bay u taagan tahay su'aashaasi cid kasta oo maantana soo gaadha heerka aan taagannahay oo doonaysa xuquuq ay ku yeelato soomaaliland degana reer soomaaliland ah way u taagan tahay saymaqaabsigaas wax taagan waana wax qaranka o dhan u yaalla annagu halkii baan sugaynaa 2005-tii halkii ay taagnayd ba maanta weli annaga noo taagan tahay shir baan anagu guud ahaan beel ahaan u shiri doonaa go'aamada ka soo baxa annagu dib baanu usoo sheegi doonaa laakiin iminka ahaan halkii annagu aan taagnayn ba iminka la soo wada gaadhay oo cid waliba xuquuqdeedii bay doonaysaayo xaqna ay u leedahay inay hesho marka annaga marka maanta ay wax isbeddel yimaado ama ay tallaabadii annaga nagu habboonayd ay soo gaadho hadday tahay inaan anagu sidii doorashada iminkaba lagu galay lagu galo oo la furo diiwaangelintii oo dib dadkii loo diiwaangeliyo haddaanu ku go'aan qaadanay iyo haddaanu ka dambe adkayna iyo haddaanu reer awdal wada tashi noo socda aan la yeelana iyo haddaanu qaranka tiisa ku raacnaba tala annaga dib bay noo taalaa beel ahaan dib baan u shiraynaa dhanka kale waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay oo uu u diray baaq iyo boogaadin shirkii ka socday deegaanka ceelafin oo maanta soo dhammaaday kaasi oo uu sheegay inay filayaan inuu ka soo baxo guul iyo gobonimo halkan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dowladda iyo ergada culummadu ay hogaaminayso shirka ceelafweyn ee beelaha walaalaha ah ay magaalada shaqaaqadu dhex martay ama ay xumaantuba dhex martay daweynaya dawada ilaahay ay ugu soo dhiibtay go'aamadaha kasoo baxay aad baan usoo dhaweynaynaa boqolkiiba boqolla waan taageersannahay waxaana leenay go'aamada kasoo baxayaan qoninkuwii hore kale xukuumadda iyo beelweynta soomaaliland-ba a ku fara adeegaan baan leenahay go'aamadala kasoo baxay waanan taageersannahay haddaan nahay siyaasiyiinta reer awdal ama beesha ciise guud ahaanba waan taageeraynaa waxaanu isagoo hadalkiisa sii wata uu ka warbixiyey shir maalinta beri toolaha ka furmi doona dalka itoobiya gaar ahaan magaalada dirdhaba oo garwidan ka yahay suurdaha guud ee beesha ciise isla markaasina lagu soo marti qaaday cabdi siciid faahiye shirkaasoo uu sheegay inuu yahay shir wadatasho oo ay kasoo qayb geli karaan dhammaanba soomaalidu looguna talagalay soomaalida degan dalka itoobiya waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waa shir wanaagsan meel kasta oo soomaali wax loogu dhisayo ama wax loogu qabanayo qof kasta wax garada ama siyaasiya ama sultaana ama ugaasa oo looga yeedhaana inuu tagaa ama ajiiba waa waajib shirka waa sidaa uu ugaaska ugu baaqay soomaaliba ayaa loogu tashanaya soomaalida itoobiya weliba cid kasta oo markaa ray ama tala saliima ama tala wax ku hoola haysa oo ka qayb geli kartana wuu u furan yahay dibadiyo gudaba marka annagana waana lagu marti qaaday waa tagaynaa wixii ray aan haynana anagu waxaan nahay marti sharaf baan nahay gaar ahaan uxuseeyaa dadka itoobiya degan kililka shanaad ee soomaalida itoobiya ayay quseysaa laakiin annagu marti sharaf ahaan baan u tegaynaa ciddii kale ee laakiin sanaadiin iyo teetale sida reer soomaaliland degan haddana itoobiya waa u furan yahay inay ka qayb galaan rag aanu saaxiibanahayna waan israacaynaa annana waan tegaynaa lagu casuumay shirkaana waa shir soomaali un wax u taraya soomaalida itoobiya meel kasta oo wax lagu dhisayana waxaa haboon in la jiibo oo la tago oo dawada taala sideeda waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhabaal iyo sidoo kale mustafa bwanka muqbaahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV magaalada